قدومي أرمه بلشده مامك جبل كيران ورئيس سينا جي تلفيشك عالمي ستار تي في أيها كور بحيي حالتها عافمات ينولدات يكسوغيهن بركة عياش كون المقالة بلدوين جبل كيران على ربنا نحن على عرب صحيح صحيح بحجة وكاقا ما دعيني تلفيشك ستار تي في وقشد عالي بكيمت رمتي وحاجة وحاجة ورسلتي بركة عياشة كسوغ المقالة بلدوين ورسل دواته وفربضان طيب بركة عياش كلي دواته مهيس dibaatadu waa caam oo gobolka Iran ayay dibaatada ka jirtaa guud ahaan dadka ku nool halkaas bulshada ku nool qaybada kala duwan dibaatadu waxay ka jirtaa deegaanada uu ku yaal gobolka Iran gaar ahaan magaalada madaxda beledweyne barakacayaasha waxaa isugu keenay waxa waaye kii buurinta ka soo qaxay intuu yimid kii dalalka ka soo cararay halkaan uu yimid kii maxaas ka soo cararay halkaan uu yimid kii bakoor iyo tegno ka soo cararay halkaan yimid kii shabeelaha hoos kiimid halkaan uu yimid marka halkaan aan isu wada yimid oo dadkii oo dhan halkaan ay joogaan yacni dhibaataana ka soo waday meesha oo abaartii hadda dhacday ee dalka ku dhufatay ayaa sababtay inay dadkan ay kusoo karkacaan ay kusoo barkacaan halkaan yimaadaan ayagoo ka faa'iidaysanaya haddee beledan waa caasimadii gobolka Iran waa meel amnigeeda aad loo ilaaliyay waa meel amnigeeda aad looga shaqeeyay waaye waa meel yacni garta maamulkii gobolka ay joogaan waaye taasaa keentay inay yimaadaan marka xaaladahoodana beryahan daba aad iyo aad u hooseysaa konton iyo afar baraka ama konton iyo afar xero oo i d p ayaa beledweyne hadda ayaa ku nool oo barakacyaal ah oo afarta xaafadood ay kala degan yihiin dadkaasi ma haystaan wax gargaara hadday noqoto biyo nadiifa hadday noqoto cunto hadday noqoto maacuuntay wax ku karsan lahayen hadday noqoto caafimaadkii haddayay noqoto waxbarashadii wuxeer waa ka maqayay beryahan hadda waxaana soo gaaray raashinaana soo gaaray oo turkiga walaalaha turkiga ay keeneen raashin runtii aad u badan waaye oo runtii loogu talagalay deegaanada uu ka kulayay gobolka Iran loogu talagalay insha allah raashinkaasi hadda qeyb waana soo gaartay oo magaalada beledweyne soo gaartay qeybtii kalena wili boosaasay jirtaa waa la soo wadaa markaan xaaladda qiimeyn waxaan isla aragnay in raashinkii hal mar la wada keeno oo qeybtaas kalena ay timaado oo qaybintiisa si hal mar loo galo saasaan isla aragnay annagoo cabsi ka qabno haddii qaybtan hore aan qaybino in qaybtii hore markaa la ihmaaliyo ama ay meesha ka baxdo marka insha allah reeshikas maa noo yaalaa waxyaaba kalena waa rajaynaynaa oo iyadaa samafalka haddaan ka sugayno waxaan kaloo wax ka sugaynaa ganacsatada reer Iran waxbaan ka sugaynaa marka insha allah dadkaasi waa dad iska dhibaataysan anoo ka faa'iidaysanaya fursadaa isiisay iyadaa samafalka waxaan leeyahay ama ka codsanayaaba ka howlgala gobolka Iran gaar ahaan magaalada beledweyne inay dadkaas kaalmiyo waxaan u mahadcelinayaa markaan uu ka faa'iidaysanaa fursadaa isiisay reception daran mar dhow 850 qoys oo reer beledweyne ah ayaa carafadii hadda sagaalaadkii bishii sagaalaad oo soonka ay dadka soo manaayeen ayay waxay usoo tuurtay lacag taas waxayna ka qayb qaadatay runtii wax badan inaga dabooshay baahi badan inaga dabooshay 850 qoys sesfi iyadana hadda dhowr barakac dhowr kaamam oo i d b ah oo qaybta siigaalow ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay dhinacan guudaweyn kaamam biyaale ay ka mid yihiin kaam barwaaqo iyo kaam tabakal khayr iyo duumi iyo kaamam badan oo noocaas oo kale ah ay iyadana ay hadda ay ka wadaa barnaamijyo iyo kaamam i d b ku yaal xaabataako iyo holwadaag iyo kooshinba ay waxay ka wadaa barnaamij oo iyagana lacag tuurid ah oo dadka barakacyaasha lagu saacidaayo oo lmusaacidu ku kaalmaynaa ay ka wadaa marka iyagana waxaan leenahay labadaas qaybood oo hadda aan sheegay sisfi iyo seefin daran runtii waa u mahadcelinaynaa dadaalka ay ugu jiraan iyo waxqabadkooda hadda halkaas ay ka muujinayaan hay-adaha kalena waxaan rajaynaynaa inay ayagana saas oo kale ah ay la yimaadaan waxqabad la yimaadaan marka aad iyo aad aan kaaga maadaan runtii su-aashaadii ahayd barakacayaasha intaasaan kaa siiyey maxamed hoone ceelow star t v beledweyne